تفوق يترك طريق الكسال واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل اللي يبغى يتفوق يترك طريق waa munaasibada aad u qiimo badan waa 70 arday oo akhriskay quraanka higaada carabiga ka dhameystay madrasada ismaaciil wa bushaara ee magaalada argeysa gaar ahaan xaafada daami waa arday ku soo dadaashay isla markaana muddo soo baranaysay akhriska iyo quraanka higaada carabiga kaas oo aasaas u ah barashada quraanka kariimka hadaba munaasibadan oo si meeqaankeedu aad u sareeyso loo soo agaasimay isla markaana ka qabsoontay masjidka weyn ee Nasruddin ee xaafada Daami ayaa go'reenba waxa lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan kuwaas oo isugu jira culimaawdiin, waalidiin, macallimiin iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay madrasadan Ismaaciil wa Bushaara ee xaafadani waxa go'reenba munaasibadan ka hadlay isla markaana furay maamulka guud ee madrasada Ismaaciil wa Bushaara ustaad Sheikh Maxamed Axmed Aadam waxaan ku warbixiyay aasaaskii iyo waliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madrasadani kaasoo muddo kooban jiray hadana soo saaray da'yartan laga dhisay akhriska iyo quraanka higaada carabiga ardaydan oo la rajaynayo in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo barashada xifdiga quraanka kariimka waxaanu dardaaran u soo jeediyay waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay markaskani inay ubadka ku ilaaliyaan barashada quraanka kariimka waxa uu sidoo kale mahadnaq iyo duco u soo jeediyay muxsiniinta har iyo habeenba ku garab taagan madrasadan isla markaana maalgelin toosa siinaya sidii ardaydani looga dhisi lahaa sidii ay u baran lahaayeen culumta quraanka iyo waliba culumta shareecada islaamka waxaana hadaladiisa ka mid ahaa madrasada Ismaaciil wa Bushaara waxay ku taagan magaalada Hargeysa gaar xaafada Daami waxay ilaahay dhigtay u dhistay walaasheen Fatxiye Ismaaciil ilaahay khayr badan siiyo miisaankana xasanaadka laga ugu saaro waalidkeed oo dhintay ay waqaf ugu bixisay madrasada waxaanu si rasmi ah u furnay bishu markay ahayd 7-dii bishii 2020-ka waxaanan ku bilownay 2014 arday maantana waxaa dhigta 80 arday oo waxbarashadoodu ay bilaash tahay 80 arday maanta alxamdulillaah waxaa maanta qalin jabinaya oo akhriskii iyo qoraalkiiba si fiican u dhammaystay 88 ka mid ah 88 arday ayaa maanta ilaahay mahadi waxna akhriyi kara waxna qori kara wax akhriska iyo wax qoraalkuna waa aasaaska iyo lafdhabarta waxbarashada qofku hadaan waxba akhriyi karin yacni meel ma gaarayo waxaanu u mahad celinaynaa macallimiintii iyo waalidkii dadaalka faraha badan geliyay awgaada ardayda kala duwan ee wax ka barata markaskan ama madrasadan Ismaaciil wa Bushaara ayaa iyaguna intii uu socday munaasabadani ku soo bandhigay aqoontii iyo weliba dadaaladii joogtada ahayd ee lagu soo baray madrasadoodani Yeah.
qaar ka mid ah mas'uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ayaa iyaguna kelmado qiimo badan u soo jeediyay ardayda baratay akhriska iyo qoraalka ee gaadha carabiga iyo waalidweynaha ubadkooda keenay madrasadani waxaana ardayda ku dhiirigeliyeen sidii ay u sii baran lahaayeen isla markaana ugu dadaali lahaayeen quraanka kariimka ee dhawaan loo bilaabi doono waalidku hadduu carruurtii soo kiciyo salaadta hore oo uu ka ogaado ilmihiisu inuu markuu malcaamada ka yimaado habeenkiidhaa wax akhristo maxaa lagu soo dhigay oo ay daba socdaan ilmahaasi uu faa'iida hadduuse ilmihii markuu malcaamada ka yimaado gurigii wax looga qaban waayo oo la yidhaahdo maartay seexo inta wax la siiyo ardaygaasi wax badan baa ka dhiman tacliintiinna aad baranaysana diinta ilaahay aad baranaysiin kor u qaada si fiican wax u barta edeb iyo asluub ku barta waalidiintuna ha dadaasho oo awlaadda ha ku soo maarato waa dugsigii koowaad macalinkii koowaad weeyaan hooyooyinku markaa waa sida ay soo tabaabusheeyaan ubadkooda ay waxbarashada ugu soo dadaalaan allah idinka wada dhigay insha allah bismillaahi kariim guniya gunaanadkii munaasabadani waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyada aada u qiimo badan la guddoonsiiyey saddexdii arday ee saddexda kaalmood ugu horreeya ka soo galay iyo labadii arday ee ku suntana akhlaaq wanaaga halka dhammaan 73 ardayna iyagana lagu maamuusay kutubta qur-aanka iyo weliba shahaadada cadday inay dhammaysteen higaada carabiga haddaba munaasabadan ayaa ku soo gabagabowday da'yar lagu dhiirigelinayo isla markaana lagu abaalmarinayo akhriska iyo qoraalka higaada carabiga laguna dhiirigelinayo sidii ay ugu sii dadaali lahaayeen qur-aanka loo bilaabi doono wahiib saryaan warbaahinta nolosha islaamka hargeysa